Yeah, man. What's up, man? Yo, خلينا نلغي اسئلة. يلاك يا مريم قلبي. مريم قلبي ها. قدم حمرنا نيالي. نيالي أنت إذا مرينا. نيالي مريم لكن تاجرين دقانو عمر بريد اصحابته حالي لنا اصحابته حالي لها نفتي برو ديارنا اصحابي مريم غرب الجمل كذا ما خلوه يشتو سبسكرايب الله صار الله جل قعيد يا بابا عاد مريم غلب الله خلي معلي يا سلام يا اصحابي مريم قلبي ها وما شاء الله ان شاء الله اصحاب كذا اي وكل كذي قبدا حدنا ميلي ام عانين ونيان بيجكا اي اني صوتو بينا والله ان الصعده لا دا خلنا لك قصوب تايدي سبسكرايب لا كمان ليه ما انت محاصرنا بجاج لي بعد حلالي بجاج لي وارك تانا عمليا ماشي يا بيرك ماشي يا رونا بيت يا لا بجاج لها المعادي لي بجاج لها عاي عايز العالم عايز الان ميلا ولا يا كل الله باي يو كيس يا عمر بريد ان ذا ميكس كيس بو Hey man! What's up man? How are you man? Are you single? Are you single? Manta! Maram Kalbi Ayam Sobah Rimigala Mombasa. Party? Yeah. Party 2. Maram Kalbi Motai. Motai. Sudah terus ayam awak tiga nas the wet amat. Anak apa kau nak marah kalau kita kalau alam ni kita boleh macam tu. Orang usahalan. Orang usahan kau lah yang marame nolashe dia. Urki iya. Esok ini. Esok ini mana dia? Ada. Kalau ada kanal kau subscribe, subscribe, like, comment. جبي اسكتن هلخن وا مالا دتك او هدي مال قبين كتغان مال قبين ما جبي دغن ما دام ام باس اسك خلوش لكن هلخن قبو قوان قدر ما هلخن حوا هدي الله جالي الله جالي بس قوه سوا انا ما بيش قول كتغان اي Thank you.
عباس قروح ايوه وجد انا عمال اتحاول لا اله الا الله القروح بدنا أنا تحي بيشكا إيمان ماشي المقعد أعرف رافع كتلة من قدام في قليل أنا لا بدي أبدأ مريض بس حب كذا أنا سعودي وأنا مرة شوف الشيء وانا غشنكنا ودلغاتنا أصحابي يا حق مانا قرنك قلي ناتنا حيب تليد ومية تمورا حيب تليد ومية آنو مرام أوجي داو ملا مرام قلبي ولالكا ليل ناجبو أومانتا بامباسا هاتي تو خوصة دوباي فلن حلقة تين مرام قلبي مباسا لبوس بخوري جوكتي جبي قرحون جبي دقن وعود جدان عمالا جبي دوما بدم حالا انجان اوشان عمالا ورام عيوان اما نقود عدعا دوران بو جبي كان جبي مع بدو يسكر عمله سا يا مان دعم مرام قلب قلب كانال خطا بو سوبتا حابب سبسكرايب كتب لايك شوفوا دي نايت بوي يمن واخوي لشيدي اتس جي عمر بريجو اتس جي يو كي
dabaalkay ka sidan tahay oo u jeedana u maleeyaa dadka dabaalana. Cumar, halkan u soconayna oo u jeedana u maleeyaa kanaalka fadlan intaa kurasubtay subscribe saar oo Maram Qalbi official. Maram Qalbi dee waa gabar Soomaaliyeed dee anaga caawitaan naga baahan tahay dee gabadh u kala kiciyay imika iyaa it's your G. The G. Fadlan gabadha kanaalka loo kala kiciyo subscribe-kana lagu caabiyo dee walaasheen waaye garab ajnabi ka meedaysaa dee Soomaalida ka herin Maram Qalbi dadaalkeedana ma arka waan kixdalay iyo dadaalkay samaynayso ayna muuqaaladeeda waa jadiid fadlan gabadha sheer ha lagu qabto sheer ku qabtaa baaka Mombasa biicha aan joognaa maantahay nyaali biichaala dahay waa iska jabi degan dee hawada badda ay soo karaacaysa xitaa aniga okay gabadheena Maram Qalbi mara biyaa wuxuu igaaray inuu taabtaan nimo roona mootay waa tin dib tagen dadka iska mushaaxayo dadka iska nasanayo oo u jeedaan dadka wala iska nasanaya dee qabow caafimaad yaa ala geelo ta geelo gaduudo waan jeedaa geelo gaduudo waan jeedaa fiidki waa ma maanta meeshan aan jeclaysanay inaan Maram Qalbi channel-keeda oo soo dhex muuqano aniga iyo Cumar BB awu asxaabta macallinka asxaabtu calayahay wallahi meesha barka imaade maskaxda dhigtay walaal maskaxda dhigtay walaal ma sha Allah qabow ma macna hadreebaysaa marka usoo baxay fadhi camal hayo camal soo adeed runtii wallahi bilaa inuma caadi ma marka saxda maryan qalbu xalayaade halkana daa Kenya ma tiin dadka qurbaha laga wareeray xalay maada جدانا وملا عمر بريجة محل صدق King UK King CK مان كان King UK man what's up man are you single are you single guy single what do you want to be after what سكرا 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 اوه يا بيبي مان بشيكا سيو safi baba poa batana kesho lawa meshan abu isla dhacayaan aniga isla dhacayaan de magano ma duwa madaya raahan ku dhe raaha dabaal aan caadi ah lawan ku dhe biyo isku dhex muqurinayaan amal de amal de malanolo malanoo abo malanoo tani xabta liido magaarto xabta liido malanoolo laakiin tintan uu qasbe ma aragtay de wadawaysu kuxu saasaar kawa hal milyoon doorana waa xiranayno inay naga gaadhaan marna biyaha ma gartay maraame imam qashaade tan ma qaabantahay mutabaa say camal malanoolo اعلى
بالبريج مع طول امريك دمريا ابو واحد جني ميا مثل بلاد صباح جن ميا مثل بلاد رياه اوي بيبي مامبو شواري مامبو بوا اونغا سمانيني مين اشكو فيديو اونغا سمانيني waangalie video si ndo? Eh. Waangalie si ndo? Eh. Sawa. Ano yera question yer kuseme ye ya. Uya bena ino mara mgalbi ya bu tagne. Eh jabe tagano kono. Ori abrajo igatagdeno. Ye mambo bibi. Me undo me pass out ni. Sure. I'm a graduate nini. I graduated with a uniform. Well done, congratulations. Another chukwa picture. Ha ha! Oh, you're done, official samarame qalbiye qalbi wanaagsane ta amal de wala no lo e vlog wana la qabka tema furaha satena umalaya haddana si arreena waka jabiga aad maca waka sete halkanaya ogasi bahayna anaga fadlana da kanalka ku cusub tahay markii hore asoo boqotay tahay gabadheen nimara qalbi wanaagsane fadlan subscribe star like comment ka ilaabin waxa kaloo sameyne cumar waan tagi rabnaa asxaabta maraam maxaa dhiire doonba asxaabta maryam waxaa leenahay muuqalkan iyo muuqalka dambtay ka heli doontiin muuqalka hadii waaba nixiis gelinna waa ogahay laakiin subscribe like comment share ka soo bixiya ah saas salaam asxaabta familka ku xiran maryam qalbi aad baa ila salaamaa Okay guys, halka tani si baxayna. Oy, VIP, Mambo VIP. Oy, Mambo VIP kidogo. Walidiide, Mambo idiide. Fadlan ila iyo muqaalka xigo sidaad iyo nabad. Galiyo, bye guys.